assalaamu calaykum daawad ayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenni diblomaasi barnaamijkeenna diblomaasi ee maalinimada maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa diyaaradda yurubiyaanku ay sida wadajirkaa u samaystaan ee lagu magacaabo yuro faigter tyfon daawade haddii aad tahay daawado kanaalka ku xiran waad mahadsan tahay waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo haddii aadse tahay daawado nagu cusubaan weli kanaalka sabskribin fadlan kusoo biir kanaalka sabskribe si aad u daawato muuqaalo midba midka ka dambeeya uu ka sii taya badan yahay hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo lay garaysaan inoona sheergaraysaan mahadsanidin daawadyaa lagu horeynba diyaaraddan lagu magacaabay yuro faygton tyfon fikraddeedu waxay soo baxday toddobaatameeyadii dhammaadkeedii waxayse si rasmi ee dowladda ingiriisku ahaytan barnaamijkan dabada ka reixaysay u soo bandhigtay kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo siddeetankii xilligaasay diyaaraddan doonaysay inay kala qayb qaataan dowladaha jarmalka faransiiska talyaaniga iyo sbain marka laga reebo dowladda sbain saddexda dal oo kale waxay ahaayeen kuwii hore u wada sameeyey diyaaraddii dagaalka lagu magacaabi jiray banaf iyo tornado dowladda faransiiskuska xilli dambe arintan wey ka biya diiday waxayna go'aansatay si iskeeda inuu u samaysato diyaaradda kale enu haatan dhaqaanee lagu magacaabo dusal rafaal oo ay dowladda faransiisku leedahay dowladaha ingiriiska jarmalkii galbeed sbain iyo talyaaniguna waxay si rasmi a u bilaabeen sameynta diyaaradda euro faigter lixdii bishii sideedaad kun iyo sagaal boqol lix io sideetankii ayaa markeedii ugu horeysay la arkay balse duulimaadkeedii ugu horeeya rasmiga waxay samaysay toddobiyo labaatankii bishii saddexaad kun iyo sagaal boqol afar iyo sagaashankii kun iyo sagaal boqol sideed iyo sagaashankii ayayna dowladaha mashruucan watay qandaraaska u wada seexeen diyaaradda in la soo saaro waxaana isku raaceen gebi ahaantooduba inay iyada uun isticmaali doonaan kana dhigan doonaan diyaaraddooda rasmiga ah dowladaha yurubiyaanka ayaa mar walba iyaga waxaa ku jirta inay la tartamaan dowladda maraykanka ah ayna samaystaan diyaarado iyo qalabiyo militariya u gaar a iyagoo aan waxu dhimeyn xiriirka wanaagsan ay leeyihiin gaashaan buurta naato iyo weliba dowladda maraykanka intii farsamada mashruucan ay wadeen waxaa kaloo diyaaraddan daneeyey dowladaha ku yaalla bariga dhexe kale ah sacuudi arabiya y kuweyt qadar iyo weliba cummaan taasuna waxay sii dheerigelisay dowladaha reer galbeedka ah in haatan maadaama dowladihii khaliijka aha ee shidaalka odanku ku ahay barnaamijkan daraynayaan inay sii horumariyaan diyaaraddooda kuna qanciyaan dowladaha daneynayay inay ka iibsadaan diyaaraddani waxay kaga duwantahay diyaaradaha kale daawadayaal waxay ahayd diyaarad ballan uun lagu sameeyey waxayna ka baqeeyeen dowladaha sameeyey inayba waayaan cid ka gadata taasuna waxay markii dambe khasabtay in diyaaraddan ay noqoto mid ballan uun lagu sameeyo dowlad walboo dowladaha ka mid a waa mid ballanqaad buuxa samaysay inay diyaaraddaa tiraaciimano noocaasa ka gadanayso marka laga reebo dowladaha carabtaa dowladaha kale afarta yurubyaanka iyagu waxay ballanqaadeen inay ka dhiganayaan diyaaraddooda rasmiga ah halka dowladaha carabtana ay ballan qaadeen inay diyaaraddan ka iibsanayaan afartii bishii siddeedaad labadii kun iyo saddexdii ayey si rasmiya diyaaradani hawsha u soo gashay ilaa iyo haatanna waxaa isticmaalaa dowladaha afarta ee yurubiyaanka ee hore isugu ballanqaaday kalena ah ingiriiska jarmalka talyaaniga iyo sbein iyo weliba dowladihii carabta ee hore u ballanqaaday inay ka iibsan doonaan oo kale ah qadar kuweit cumaan iyo sacuudi arebiya sida ay sheegeen ilaa iyo haatan waxaa la sameeyey diyaaraddan shan boqol iyo koob iyo toddobaatan diyaaradood tiradan ayaa noqonaysaa tiro aad u wanaagsan markii loo eego diyaaradda gaalinta laga samayn karo waase mid ku timi ballanqaad rasmi oy dowladahaasuballanqaadeen inay diyaaradda gadan doonaan xilli dambena diyaaraddan isticmaalkeeda waxaa ku soo biirtay dowladda awstriya dowladda jarmalka ayaa diyaaraddan waxay ka haysataa boqol iyo koob iyo siddeetan diyaaradood waana dowladda ugu badana isticmaasha waxaa soo raacda dowladda ingiriisku oo ka haysata boqol iyo lixdan talyaanigu waxau ka haystaa lix iyo sagaashan diyaaradood isbainna waxay ka haysataa saddex iyo sagaashan sacuudi arebiya ayaa labiiyo toddobaatan diyaaradood ka haystaa kuweyt waxay ka haysataa siddeed iyo labaatan diyaaradood qadar waxay haysataa afar iyo labaatan diyaaradood awstria waxay haysataa shan iyo toban diyaaradood halka cummaan ay ka haysato labiiyo toban diyaaraddan isku dardarnatan waxay haatan ka dhigaysaa tirada la sameeyey lix boqol iyo koob iyo sideetan halka horraantii ay inoo sheegeen inay sameeyeen shan boqol iyo koob iyo toddobaatan diyaaraddan ayay dowladahana ku ballameen inay ka dhigaan diyaarad rasmi a dagaal walbana ku haboon waxay sheegeen diyaaraddan in looga baahan yahay inay noqoto mid dagaal walba ka qeybgeli kartaa loona isticmaali karo danguud waa diyaarad ka dagaalami kartaa cirka dhulka badda iyo meel kastoo loo baahdo waa diyaarad ku dagaalami kartaa cimilo kasta waxay xooggan saareen diyaaradan inay noqoto tanyadu yeelata gacan sareynta cirka ay xiliga arkyeen iny ta mid lagaba maalmaan maadaama diyaaradahadibaay dooneyso inagacansareynta cirka yeelatana waxa looga baahan yahay xawaar aadudheerayaarnu firino awaday gudaadiyaarada waxawada halduuliy ama laba duuliy dheraredu waxauka badanyaalixyo toban mitir garbeheeduna waxay isu jiraan ilaa koob iyo toban mitir joogga ee dhulka ka sareysaa waa shan mitir iyo bar culeyskeeda marka ay faaruqa tahay waa koob iyo toban kun oo kiilo culeyska ugu badane la kixi kartaana waa saddex iyo labaatan kun iyo shan boqol oo kiilo waxay qaadan kartaa markiiba shidaal ka badan shan kun oo kiilo dhanka dhaqaajiyeyaasha waxaa ku xiran laba dhaqaajiye oo la yiraahdo irojat e j labo boqol yurubiyaankuna ay sameystaan kalsoonidiisuna ay tahay inta u dhexeysa lixdan ilaa sagaashanaad dhanka xawaaraha diyaaradani saacaddii waxay jari kartaa labo kun boqol iyo shan yo labaatan kilomitr waxayse sheegeen marka la doonayo inay dagaalanto weliba guuleysato inay jari karto kun o shan boqol iyo sodon kilomitr labo kun yo sagaal boqoloo kilomitr ayaa hawada ku maqnaan karta iyadoaan wax shidaala ubaahan diyaaradani si lamida diyaaradaha kale shidaalka hawada ayaa lagu siin karaa xulitaanka ay cirka xuli karto ayay ku sheegeen inuu ka badan yahay sagaalotoban kun sideed boqol yo labayotoban mitr marka ay noqoto hubabka ay ku dagaalami karto diyaaraddani waxay wadataa hubab isugu jira yurubiyaan iyo maraykan maadaama ay yurubiyaanku diyaaraddooda samaysteen danayniyeenna inay inta badan u isticmaalaan hubaba iyagu soo saareen waxaase jira hub maraykanoo y ka maarmi waayeen gebi ahaana dowladaha gatay haddii ay ahaan lahaay en yurubiyan amm carabna ay wada isticmaalaan waxaanuna ka xusi karnaa gantaalka diyaaradaha lagula dagaalamo marka dagaalka ayda lagu jira la lagu magacaabo a i m nne sid winder ay dowladda mareykanku iska leedahay sidoo kale gantaalka kaleee dowladda mareykanku iska leedahay la yiraahdo a am boqol iyo labaatan amram gantaalada kale isticmaasho diyaaradani haddii ay ahaan lahaayeen kuwa cirka lagula dagaalamo badda iyo dhulkaba waa gantaalla ay soo saaraan dowladaha yurubiyaanka haba u badnaadeen dowladaha jarmalka iyo ingiriiska dhanka dagaalka markay noqoto diyaaradani maaha mid dagaal rasmiga gasha ilaa iyo haatan inkasto dowladaha yurubiyaanka dowlada mareykanka la socdeen dagaalada ay ku qaadeen ciraaq iyo afghanistan haddana diyaaradani ma ahayn mid wax doora ku lahayd waxaase jirta dowladaha jarmalka iyo ingiriisku diyaaraddan inay dhowr daroo dibadda u direen halkaasu ay ku leeyihiin ama ka qeyb ka yihiin saldhigyo nabad ilaalineed iyagoo ka tirsan ciidamada qaramada midoobay ama kuwa midooda yurub waana mid iyadu doorkeeda ka qaadan karta diyaaradaha jiilka afraad ee haatan dowladuhu intooda badan isticmaalaan daawada adiga maxay kula tahay diyaaraddani siday wadajirka yurubiyanku u soo wada saareen ma kula tahay mid u dhin karta diyaaradaha inta badan eyna muuqaalada ka samayno oo ah kuwa adduunka ugu horeeya aynay kala leeyihiin dabcan dowladaha ruushka iyo maraykanku fadlan aragtidaada nagula wadaa qaabkumitiiyo mahaansanid